wadankan ingiriiska ku suganahay maanta waxaa looga dareeray doorasho guud oo guud ahaan wadanka ka dhacaysa. Intii aan ku sugnaa wadanka maan arag olole doorasho oo ka socda fagaarayaasha wadankan ingiriiska, sidoo kalena dadku waxay xogta ku helayeen oo qofka loogu soo dirayaa boosta fariimaha xisbiyada iyo sidoo kale inay doodaha kala socdaan warbaahinta. Haddaba maxaynu ka baran karnaa doorashadan ka dhacday wadanka Ingiriiska, Soomaalidu maxay ka baran kartaa? Aqoonyahan Xasan Cismaan oo ka mid ah Soomaalida halkan ku nool, saakana codkiisa soo dhiibtay, ayaan ka wareystay. Diida biniaadamku khibradda way isdheer yahay, wax badan baa lan kala bartaa runtii. Inagu waxaanu nahdala inagu cusub tahay nidaamkan dimuqraasiga ee aynu u samayno doorashooyinka iyo sain madaxdeenna usoo saarno qaranka oo loo hogaamiyo. Wadankan saad u sheegtay, maanta waa maalin doorasho, waana maalin shaqo. Caadiyan doorashooyinka wadankan markay dhacayaanba waa maalin shaqo lagu beega, laguma beego maalin holidaya, waa dadku holidaygooda ay qaataan. Qof walba siyaaru fudud buu shaqaynayaa. Saad arkayso wadanka maad arag wax calan ah oo meelaha la lulaayo, maad arag mikrofoono walaayaamaha waad ku sugnayd u dambeeyay oo dhan, maad arag mikrofoono meelaha lala cararayo iyo dad magaranaysa shaaraacyada xidhaayo iyo gawaadhi qaylinaysa iyo buuqyo dhacaya. Dadka ololeynaya qof walba waa la gaadhsiiyaa fariinta xisbiyada iyo xubnaha baarlamaanka u sharaxna way gaadhsiiyaan fariintooda ay doonayaan in loogu codeeyo. Qof warqad loogu gaadhsiiyo guriga loo maaragtay warqad loogu diro boosta loogu diro, qof toos loogu tago albaabka lagu garaaco, qof idaacadda laga dhigaysta si uunbaa qof waliba ama xisbi waliba ama qof kale qof kasta musharaxi usluub unbuu u gudbiyaa fariinta uu sidee u doonaya in loogu codeeyo ee lagu doorto. Waxaa taa raaca waxa weeyaan maanta wadanka Ingiriiska baarlamaankiisu oo deed aad u badan runtii ilaa 550 xubnood waxbaa dheer, daa'irad kasta ama meel kasta waxaa u tartamaya in 5 qof ka badan. Waxaad arkaysaa dadka tirada foodaysa intay la eg tahay, wax ismaagaya iyo wax caytamaya iyo qof qof hawshiisa farigelinaya ma jiro. Qof waliba wixii uu arkayo inay fikriyan dalka uu wax kaga bedelaya buu soo bandhigayaa. Marka waxaan sidaa waxaa laga baran karaa kow, horta inaynu dee isluubka la ilaaliyo. Calamada faraha badan iyo gawaadhidan isku dhacaysa iyo qayladan magaranaysaayay dee inagoo dadkeena inta foodaysaaba marka loo barbar dhigo Ingiriiska ay dad aad u yar yihiin, in inu isluubkan aan fariinta loo gudbiyaana dib loogu noqdo, khaasatan xisbiyada iyo xubnaha maaragtay markaa tarta ku jira haddee baarlamentarian tahay, sida ay qod waliba meesha ay foodka ka doonayaan si yaroo ka duwan saatan. Waxaan xasuustaa anu kaameynkii ka tirsanaa berigii madaxtooyada ugu dambeysay 17-kii, yacni dadku waxay ku weydiinayeen calamo nasiya, malaayiin calam isba la samaynaya oo laga yaba marka qaar inay tirada Soomaalilandba ka badan tahay oo wax ku baxaya adduunka ku baxay oo aad u badan yahay. Marka waxaanu ka baran karnaa inaynu adduunka ilaalino, inaynu si isluuba u magaranaysaayay oo sidatan ka qabow aynu magaranaysaayay u kaambeyn garayno, inaynu fariimaha si magaranaysaayay dadka qof walba wax doonayo usoo urursado, waxyaabahaas oo dhan baynu ka baran karnaa. Waana isleeyahay inay u baahan tahay inaynu barano maadaama ay nagu cusub tahay nidaamka dimuqraasiga waqtigan aynu wadnaaba. Marka Soomaalidu sidee uga qayb qaadanaysaa doorashada? Waa Soomaalidu sanawaadkan aad bay u fiican yihiin, dadkuna way ka qayb qaataan, waayo iminka haddaad 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor kala deegto Ingiriiska, dadku Soomaalida ee ku involved-ka ku ah ama ka qayb qaata siyaasaddu aad bay u koobnaayeen. Laakiin iminka aad baa looga qayb qaataa, xubno parliamentarian baa lagu sharxay yihiin, xubno fara badan baa jira oo magaranaysa consularisa, xubno activist baa jira oo xisbiyada ku kala jira, aad baa looga qayb qaataa. Dadka foodaana runtii way badan yihiin marka loo muqaaranayo ama loo barbar dhigo sidii ay waqtiyada qaar ahaa jireen. Marka Soomaalidu iminka xisbigay u badan tahay marka la isbarbar dhigo ma laybarka ama conservativeka? Badanaa sida lagu yaqaano xisbiga laybarka ayay u badan tahay dadyooga ethnic minority-ga la yidhaahdo ama dadyooga ajaanibka ah, dadyooga magaranaysa laybarka ah. Xisbigaasoo in laga yaabo in bakayno majority siyaadaha uu ku guuleysto sanadka oo ay suuragal tahay inuu dowladda soo socda isagu u dhisayo. Laakiin kulliba dadka madow iyo dadka muslimiska iyo dadka soomaalida ah oo ka mid ah iyo waxay u badan yihiin majoritigooda xisbiga laybarka. Laakiin way jiraan dad ku jira conservativeka, dad ku jira maxaadaye green bodyga, inta waa la helaya qaar libdamka ku jira waaba suuragal inay jiraan. Maxaad ugu dambeyn Soomaalida kula talinaysaa gaar ahaan Soomaaliland oo doorashooyinkan ay ku soo fuuleeyihiin?
أن الشعب الصومالي دور شويك هو مهم إن دور شويك اللي قبتنا هو مهم وأنا طريقة كلية إنه سكوا معمولين أن مناها عيب ويو إنه بغرتين منهم ملتري منهم نظام كان دور شويك إلا قبته أي مرول بمهمة وسلوب ونكسن لو قلو وإن يد لو سيدايا دولة دو سيدايا معارض كو سيدايا وحوين إن اسبدل يما دا نولشة كجرتا اسبدل كماها إن معارض وقبصدان اسبدل كوحوين مرول با إن لو جديدي حتى هذه يقولون ده رجوك تلو شديد من لو شديد هذا اسبدل بركوا إن أمضى أي مرة بدور شو ديار قدرارتها دولة دنا وإنا إلى على الساعة إن بتقولي يا شرف يا احترام يا استعجلين وين هو ده ويقف كان عاد عايز ما كان عاد عايز كانت وحريه هرو تبرتين مسؤول كون نقطة بركا إن احترام يا أدب يا دجناشيو يا إن بتقولي ده إلى على نايو إن دور شديد كله بقول ويان يعني.